ان سالا افراد بيش كشنات فيري هل بيافر وحيلة داي ان common household electric current is called alternating current. Because the current alternates direction within the wire, the voltage V in a typical 115 volt outlet can be expressed by the function VT equals بقول يعني يصدح sin omega t. And مثلا ده انت هتقول قرنتها كده على غيري where omega is the angular speed in radians per second of the rotating generator at the electrical blade. And T is time measured in seconds. Warkaas macluul la jeeda. Common household electric current. Korontadan guriyaha ku isticmaalno. Iskoolad waxaa la dhahaa alternating current. Ana bayaan talantari loo yaqaana. Iskoolad waxaa la dhahaa alternating current ayaa loo yaqaana. Danabku labo waa DC iyo AC. DC waa darabka hal jiho leh, kanna waa midka jihadiisa bedbedelanta. Because ma ayalay the current korontadu alternates waxay bedeshaa direction jihada within the wire fiilada dhexdeeda ay jihadu ku bedbedelataa. The voltage tamarkaadka V loo soo gaabiyo in a typical 115 volt waa 115 volt outlet can be expressed waxaa loo qori karaa by the function van Saarka VT inay la mid tahay 113 sin omega t. Waxaa lagu dhahay 115 volt oo tamarkeed ah waxaa lagu qori karaa ama loo qori karaa marka la soo saarayay fansaar ah 113 sin omega t fansaar noocaas ah ama xiriir noocaas ah loo maray qaacida noocaas ah loo maray where w is the angular speed w gu waa xawaare xagleed waay angular speed waa omegadu waa xawaare xagleed halbeega lagu cabirayna waa radians per second of the rotating generator ee matoorka yani istrogroga ayaa ma wareeganay ad electrical blade laamaha korontada and t halka t duna is time ay tahay waqtiga measured in seconds ku cabiran in el brexi lagu halbeegay marka masalada lagu weydiinay maxay tahay it is essential ay muhiiri it is essential waxa muhiima for electric generator is matoorada korontada ku shaqeeya muhiim waa to rotate in a wareegtan at precisely 60 cycles per second qiyaas ahaan lixdan wareeg ilbiriqsigiiba in ay wareegtaan ayaa loogu baahan yahay matoorada korontada ku shaqeeya lixdan wareeg inay sameeyaan ilbiriqsigiiba so household appliances and computers will function properly so si markaas household appliances qalabka guryaha yaala and computers iyo computeradaba will function properly si quman ugu shaqeeyaan determine v source saar for these electric generators matooradan v source saar salaadu koowaad waxa waay V kaliya ayaa lagu weydiiyay B muxuu ku dhahay graph V sawirku muuji in the window daaqada ever ilaa ever dhibic ever shan iyo waliba minus 200 ilaa 200 waxaa kaloo lagu dhahay determine the value of phi xagashaasi phi la dhaho amaba xarafkaas phi la dhaho qiimihiisa soo saar so that si markaas the graph of sawirka VT equal 113 cos omega t minus phi is the same as ay ula mid noqoto as the graph sawirka VT inay la mid tahay 113 sin omega t masaladu saddex masala is dul saaran warbixinna waa lagu siiyey masalooyinna waa lagu weydiiyey marka la soco qaabkan ugu shaqeynayn way function kale is ee VT waxa way horta 113 sin omega t waa given omega nas waxaa la dhaa face angle omega nas waxaa la dhaa face angle phi no wala dhaas marka la soo yaani xarafka greek ahaan phi way t dan waa time ku second lagu cabiraa kan waxaa lagu cabiraa rad per second intaan waa given way number a waxa li siiyay kale lixdan wareeg ilbiriqsigiiba frequency li siiyay waxa li siiyay frequency waa lixdan wareeg ilbiriqsigiiba waa 60 cycles per second waa frequency
وعلي قرر أنا نمبر أي وعي هاي في واي نمبر أي أنصوص عرب مركون في أنصوص عرب إن في سيد الإيش هيك قاعدة أنا تمرك أرتالي داي حرير كان يا تمرك أرتا في لكن أنت إن في صوص عرب وحن صوص عربنا يا أوميجا أو أوميجا قاعدة لقيل عيانا قانا وحاجر توميجا إن لم يتاي 2 by f قاعدة أنا جرت أولاده 2 by f 2 by f مركا 2 غر باي نقر f ما هي ستها واللحدة f تما قوي لحدة ما غير نقر إذا مركا بقولي لباتن باي أي نقر إذا أوميجا دم قصص عارتي بقولي لباتن سكسوس عاري أوميجا وعلوجا لا 2 by f 2 غر باي غر f تو واللحدة لحدة يلا بس كده فوق بقولي لباتن باي دراي في ذي مركا قاعدة أنا صوقره في تي محلمتاي بقول لعدني صدح ساين أوميجا تي كل واحد بدلي ساق أوميجا ذا حلي ذا بقول لعدني صدح ساين أوميجا ذا محقاضنا يا بقوليه لباتن باي أي نقاضنا يا ورعسن تي المركا أي وانكش غيني بي فيري B graph V in the window 0.0, 0.05 by negative 200, 200. And what I'll see in number B, I'll see that ever in la ever DB ever shun EO Waliba minus Lababocol in la Lababocol. كان وا تايم كان وا امبليتيود تايم واي ميت كان و 0 الى 0.05 سكند واي كان وا امبليتيود ماينس 200 الى 200 متر و اما سنتيمتر واي ماركا جراف كو سميا لي دا موكت جراف كو ماركا كو سمينا اي وها مهمه in an soo saarto number of cycles waxaan soo saaranayaa marka koobaad number of cycles number of cycles aan soo saaranayaa n waxa lagu helaa frequency times t frequency lagu dhuftay time ka lagu helaa marka frequency waa naysanaa oo lixdan y time kana number time kan damba isticmaalna ever kama aan wa ever la dibic ever dibic ever shan isticmaalayna licdan waxaan ku dhufanayna ever dibic ever shan diyan isku dhufana waxaan helayna markaas saddex ajan fiiri number of cycles ama number of frequencies waxa lagu helaa frequency lagu dhuftay time frequency waa licdan time kun waa 0.05 hadda isku dhufatayna waa saddex graphkii aan sameeyayna marka graphkii markaan sameeyayna waxaan leenahay sidaan inta wareeg ee sameeyneyna aan soo saaranay waa saddex wareeg oo kaliya saddex wareeg aan sameeyneyna waxaan leenahay inta ka bilaaw saas yel inta waa hal wareeg inta la inta waa hal wareeg wareeg labaad sameey waa wareeg labaad wareeg saddexaad sameey wareeg saddex mujeeda fa wareegi koowaad inta uu ka kacaya ilaa inta wareeg labaad inta ilaa inta wareeg saddexaadna inta ilaa inta qaybtan koran waxa laahay crust qaybtan hoosna waxa laahay taraf wa saddex crust iyo saddex taraf marka meeshan waxaad ku qoraysaa 0 meeshan 0.05 meeshan ugu hooseysa waxaad ku qoraysaa minus 200 هاش هو قريسان وحاكو قريسا 200 يعني 0 إلا 0.05 0 قوى انت 0.05 نو ماشاس minus 200 وهوس 200 وكر كان هو B يدونا غراف كو سمين لغو داي سيدا سيادو كو سمين نيسا غراف كا أنا لكنا C قابك لغو سوش غي and C دو مركا وحان سمين نينا يوزن نغو إذا إكسان نينا the negative angle identity
for cosine and the cofunction identity waxay na siinaysaa marka fiiri waa negative angle identities waa jiraan sidoo kale waxaa jira cofunction identities oo cosine ay leedahay maxay yelay mas'alada markana la siinayay waxaan la dhahay bo determine value of phi that so that the graph of vt equals boqol la idin sadax cos omega t minus phi wajada phi way waxaanaysano marka maadaama phi aysano 5v markan yani soo saarayno waxaanaysano waa cos aan dhaw kadib waxaan adeegsanaynaa number kan identity kan adeegsanaynaa midkan horta wuxuu u yahay laba shay buu isku yahay koo wuxuu yahay cofunction oo cosine ay leedahay maxaa yeelay meeshan tiradan haddii la soo hormarin lahaa oo saan loo qori lahaa by over 2 minus x haddii loo qoro meeshan waa midaan dhahaynay oo kale sagaashan minus x oo noolo ekeed cos n sin x maxaa yeelay by over 2 waa sagaashan moogtahay ayadii la kala hormariyey marka xagashii inta la keenay waxay noqonay markaas negative angle ay noqonay oo numberkan inta la mariyey sagaashankaa inta la mariyey numberkii weynaay oo tirada watay oo xagasha watay isaga minuska qaatay haddii minus uu qaato marka negative uu noo noqonaa laba shay isku isticmaaluna marka negative angle iyo conventionka labadaba waa isticmaaluna wey waxaan leenahay marka midkan aan habayno waxaan samaynaynaa sidaan qaybtan aan soo hormariyo minus by over 2 balas x si fiican u fiirso intaan oo dhan minus by over 2 aan soo hormariyey x-ka gadaalan geeyey isagoo balaaskiisa wata kadib cos dheh labadan common factor ka saar calaamadahan minus ka saar wuxuu noqonayaa minus haddaad ka saartid meeshan by over 2 soo harays horta meeshaan yani minus minus u qaybi balaas ay noqonay moogtahay minus balaas u qaybina waa minus x kan ku cer bishaana soo xer meeshan aan ku celiyo labadan calaamadood waxaan ka saaraynaa minuskan saa u burburino minuskan ka saaraynaa minus hadda ka saartid oo minus u qaybisid balaas ay noqonay inta haye isla minuskan balaaskas hadda u qaybiso minus soo baxay way intaan markay noqoto kadib negative angle-ka fiiri negative angle-ka cos-ka cagal minus ah minus-ka baxay cos-ka cagal minus ah minus-ka baxay oo balaasa soo haraysa kadib minus-kan waa baxa marka halahan aanu soo haraya cos by over 2 minus x bisa soo haraysa oo minuskan waa baxa maxaa yeelay cos-ka xagal minusa minus waa baxa oo balaas isku bedelaya way kadib waxaan samaynaynaa midkan annagoo haysana cos by over 2 minus x muxuu la mid yahay oo cos sagaashan laga jaray x muxuu la mid yahay sinu la mid yahay waa cofunctionkii way halahan maadaama isleeg yihiin midaan horay u haysanay inoo soo qor oo waxaan haysanay asalka waxaan haysanay boqol lixdan iyo saddex cos omega t minus phi iyna isla eg yihiin boqol lixdan iyo saddex sin omega t labadan in isla eg yihiin waana loo sheegay fahmaysaa oo c maxaa la lahay c markaan soo baranaynay waxaana la dhahay and determine the value of phi so that the graph of vt equals boqol lixdan iyo saddex cos omega t minus phi inay la mid noqoto waa vt equal boqol lixdan iyo saddex sin omega t kadib boqol lixdan iyo saddex iyada horta isla bixi meeshan waxaa noo soo haray cos omega t minus phi dhankaasna sin omega t u fiirso marka u fiirso midkan oo isla egtaan ah
يوميت كان هذا أنسو صار نيسلك تانا من قوادي كان لباد عن بربرني كوسمينو كم باريس أنا نسمينو كوسكا سكافيري وين ماشان ركان مارينو دي عن بربرني كوسمينو لبادان حتى لبادان نيسلكين لبادان نيسلكين هدي ماركا هالمر cos by over 2 minus x a limit by sin x اصل cos by over 2 minus x انت ككيني وعن ككيني cos x minus by over 2 انت ككيني مجدا الى صعب وعن ككيني cos x minus by over 2 انت ككيني سو معها ها وي cos by minus by over 2 and oh cos x minus by over 2 hadiyan fududeyne intaan aan soo baxdo moqtaay markii aan bedelnay calaamadihii color marisan sameeyney kan marka kan ikan was ku qalmaan kan ikan was ku dhigmaan kan aan soo qoraya marka hadiba cos by over 2 minus x sin la mid tahay cos x minus by over 2 sin la mid tahay adana tan maxay la mid tahay sin kadib mid kan koow igu qor mid kan waa mid kan rabeey iyo mid ka aan hadda heystay oo ah cos omega t minus phi la in ay la mid tahay sin omega t mid kan laba igu qor isaguna la soco waxaan sameeyay mid kan oo sin la eg iyo labadan hoose aan soo barbardhigayna isla barbardhigan sameynayna cos cos baa ku aadan x ku waxaa ku aadan omega t by over 2 waxaa ku aadan phi sin ku waxaa ku aadan sin x nu waxaa ku aadan omega t ujeedkan rabna maxaa waa phi maxay ku aadan tahay phi ya isku aadan by over 2 marka qiimaha phi aan rabna ma ogtahay qiimaha phi wa by over 2 qiima 5 hawaii by over 2 jawaabta aan raadinaynay ah intaas amarka kani waa su'aalaha faraad saguna in su'aalaha sanad page laad ku yaala la soco verify that waxa cadeysa the following equation is like tan soo socota is an identity in is like tahay in is like tahay cadey way waxa lagu siiyay in sec 3 by over 2 minus x in a limit tie minus cosec x minus cosec x aday bal inay isleegiin marka aday inay isid marka waxa sameeyaysa dhinac aad qaado left hand side qaado dhinaca way kan marka inta aan ka shaqeynin bedel bal baynaga bedel sec sadac lagu dhuftay 180 laban u qaybi waa 200 iyo 70 minus x inta aan haysanay moqta ha yani sadac bay laba sadac laba ku dhuf sadac yani 180 sadac ku dhufo labaan u qaybi intaana soo baxays minus x kada to fiirsato reciprocal angle-ka reciprocal identities ma kan maraynay sec waxaa lagu bedeli karay cos sec waxaa lagu helaa marka 1 over cos cos kiyan raacinayna marka inta sec taraacsaneed fiiriya sec waxaan ku bedelayaa hal loos dhigay cos inta raacsaneedna waan raacinayna way kadib waxaan leenahay xariiqna ii dheerayn hal loos dhigay cos a minus b waa waxaan haysto u fiirsayaa to waa a into waa b waa cos a cos b plus sin a sin b noqonaysaa cos a eedu waa 270 cos b du waa x
minus sine لو بقول يتضباطن sine x حنسمي cos a دو لو بقول يتضباطن cos b دو x minus مثلا بلاس إنه نقني سأقول وماينس أيضا نوع إنتوا بلاس وين sine كنا لو بقول يتضباطن cos x كذب حنسمينا كذب وحنلاقينا سي وتبل هل لهوس ديجي كوس لو بقول يتضباطن وإبر حاكو دفسان كوس إكس بلاس ساين لو بقول يتضباطن وهل ساين لو بقول يتضباطن هو أنت نيجاتيف وان دي ونيجاتيف وان هاي ساين إكس حاكو دفسان إنتان وإبر موقتاي كتك هل لهوس ديجي minus 1 sin كدفو minus sin اوغو دامبين رسيب روكاليس كمركات فيريسو 1 over sin محيو ديك ميسي cosic 1 over sin محيو ديك ميسي cosic minus كان راعي جواب تان سو صار نواتي minus cosic x او مدن الوي دي ان مركا هل لهوس ديجي إبر هدي لو قلت كوس إكس معناه نقطعي إبروا هل كي نصاقر ماينس وان ساين إكس كده فوق وماينس ساين إكس كده هل لغز ديجي ساين وحيو ديجان تا كوسيك ماينس كان راعي جوابتو حين نقطعي ماينس كوسيك إكس أو أه ميدان اللوت دي راي جوابتي تسالها شنات وايدونا